ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane xasan cali qeere ayaa shir guddoomiye kulan lagu dardargelinaya samaynta shilinka soomaaliga cusub cabdullaahi maxamed shiqdoon ayaa si faahfaahinaya kulankan lagu dardargelinayo qorshaha lagu sameynayo lacagta shilin soomaaliga ee cusub ayaa shir guddoominaya ra'iisul wasaaraha dalka xasan cali qeere kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay xubnaha ka socda beesha caalamka wasiiro qaar ka mid a dalalka deeqaha bixiya ra'iisul wasaaraha dalka xasan cali qeere oo shirguddoominaya kulankaasi ayaa sheegay inay muhiim tahay in la helo lacago cusub oo deg dega maadaama lacagihii hore ay duugoobeen wasiirka maaliyadda soomaaliya cabdiraxmaan ducaale beyle oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dowladda soomaaliya la hordhiga shuruudo badan si loo soo saaro lacagaha shilin soomaaliga ee cusub waxa uuna sheegay in muddooyinkii dambe ay wadeen qorshaha lagu heli karo lacagta shilin soomaaliga shirkana oo iskugu yeedhay ra'iisul wasaaruhu oo ay ka soo qayb galeen deeq bixiyayaasha intooda badan waxaa laga wada hadlayay soo saaridii lacagta cusbayd ee soomaalida somali shirin ayaa laga wada hadlayay sida dadka soomaaliyeed ay ka warqabaan shuruudo fara badan baa lanagu xidhay si lacagtaa loo soo daayo si lacagtaa loo keeno oo loo soo daabaco waxaa loo baahnaa shuruudo fara badan shuruudahaas oo 18 bilood ina dhaafay laga soo shaqaynayay waxaa laysla gaadhay in shuruudihii lasoo wada bojiyey mar haddii lasoo bojiyey markaa maanta waxaan u taaganahay waxa weeye in dalkeena lacagtiisii soo noqoto shilinkii soomaalida soo noqdo taasina waxay u baahatay lacag bay u baahatay lacagtaasoo laba qayboodah qaybi waxa weeye lacagta lasoo daabacayo daabaca lafteeda ayaa lacaga oo loo baahan yahay lacagta la helo maamulkeedii lacagtii maamulkeedii iyo hadday ama kor kucda ama hoos kucda wixii lagu maamuli lahaa iyo meelgeynteedii iyo amnigeedii wixii lagu maamulisano kharash buu baahday kharashkaa u baahday oo laysku soo geeyo 14 milyana ayaa la doonaya inay meel ka yimaadaan si aad ogtihiin meeshaasi ma noqonayso meel inagu aan keeni karo dakhligeennuna ma gaari karo nasiib wanaag dowlada fara badan iyo agencies fara badan ayaa ku ballan qaaday oo noo sheegay hore noogu sheegay inay arrintaasi tahay arrin lagama maarmaana dalkan u tahay maadaama shuruudihii lasoo bojiyeyna ay diyaar u yihiin inay lacagaha isku dayaan inay noogu deeqaan marka shirkani waxa weeye uu ra'iisul wasaaruhu guddoominayay isaguna isugu yeedhay wuxuu ahaa shirkii ugu horreeyey ee laga wada hadlo arrintaas waxaan filaynaa shir kale oo ka weyn inuu kan ku xigi doono oo dabeetana lacagaha aan soo heli doono ay ku xigi doonto markaa inaan kambani weyn helo oo lacagtaa marka wadadu si fiican bay u socotaa cabdullaahi maxamed shiiqdoon raadiyaha iyo telefishinka SBC muqdisho